in kastoo aannu xaqiiqi rasmiga loo heelin haddana qaar ka mida saxaafadda waddanka sbeen ayaa waxay dusha kaga tuureen dhaawacda faraha badan io xidigaha kooxda rimariid xilli ciyaaedkan ku dhacay inuu qayb ka yahayba ciyaaryaanka lagu magacaabo antoniya rudiggar rudiggar ayaa saxaafadda isbeen ku tilmaamtay ninkii waalnaa inkastoo uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda rimariid u qaaday xilli ciyaareedkan holyaalka waddanka isbeen subarkaabka iyo sidoo kalena koobkii ka hore ay ugu soo guulaysatay ciyaaryahankan ayaa riimidiid si xure ugu soo biiray markii uu ka soo tegay kooxda jalse waxaana jirtay in la arkay in xerada tababarka ciyaartoda dusha uu ka fuulo meelaha dhaawacyada uu ka beegsado xiliyada dabaaldega ciyaartoda ugu ximbaaraa sidoo kale meela haliso ayuu ka fiiraa waxaa la arkay ciyaaryahanka lagu magacaabo juuli biligam oo dhaawac dhanka garabka a qaba oo feeshadda ugu duuban in meeshii uu ka sii dhamqaynayay itaa uu ciyaariyahankan xanuun zaa'ida uu dareemayey muddo lix todobaad ayay dhowr ciyaar yahana gorommada kaga maqnaayeen inkastoo dhaawacyada halista ae a c lka reemidid sanadkan ay saamaeyeen oo saddex ciyaartooy ay kaga dhaceen haddana dhaawacyada fudud ee ciyaartooda qaar soo gaara waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay antoni rudiggar oo ciyaartooda marka qaarkood feer kula kaftama sidoo kalena qarjuufo iyo caloosha uu ka feero rudiggar ayaa la sheegay inuu yahay ciyaartooy kaftam badan sidoo kalena ciyaartooda kale ee reemadhidinay aad u jeceliyeen kaftankiisa iyo dheeshiisa iyo daansiga uu garoonka ku sameeyo